حتى حاجة أكل، بيحاول إنه حتى حاجة أكل. إن شاء الله بإذن الله كريم. وقعنا هاي وحوغا انترنت كا سلو ان شاء الله. حوضا حبا امالينا اي هوب انو حتى حاجة اقو اي هوب انو حتى حاجة اقو اي هوب انو حتى حاجة اقو إن شاء الله بإذن الله كريم. وقعنا هاي وحوغا انترنت كا سلو ان شاء الله. حوضا حبا أمالينا يا مع قاني وحقا ودي دي الدنيا هاي بس انت هذا الكي ان شاء الله ونبوت سنتونا. عليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. سوء الوعد إن شاء الله. عليكم السلام. رمضان كريم، رمضان مبارك. ما شاء الله almost إيدي بسوء ما تحصل من هاي 20 10 days إن شاء الله. إن شاء الله وهذه الدونة حد إلى هاي إدمة. Thank you. ما شاء الله. عليكم السلام. عليكم السلام. Thank you. ما شاء الله. عليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. ها أني وين؟ عليكم السلام. عليكم السلام. تتبع مدى إكران لا أمرين أم لينا يا هذا مركان هذا عطكي واد فهمي سان سما. عليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. آمين آمين ولال ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. Thank you. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. عليكم السلام. عليكم السلام. نت نت ما شاء الله ما شاء الله.
dad badan baan midhaa ku wareersan. Insha allah ana idinka dabadegayn doona. Aamiin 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 dhammaanteenba. ما شاء الله إن شاء الله. عليكم السلام عليكم السلام. ما شاء الله عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام. ما شاء الله ما شاء الله. عليكم السلام عليكم السلام. سلامت أرتقاضي إن شاء الله. سلامت هو واجب. عليكم السلام. عليكم السلام عليكم السلام. آمين آمين. ما شاء الله وندوها ما شاء الله. سود وهذا سود وهذا. ما شاء الله دمانتين. رمضان مبارك رمضان مبارك. سورد وادا أنا واندا وهاي. ما شاء الله تبارك الله دمانتين واد ما هتسنتهين. thank you so much. and that بالا وأي قفكني وصادو برتين ولا شين هني الله بلي قارنو حي قانا شكر الشيخ عبدي. that's the right name. ما شاء الله ما شاء الله. waa walaashiin hadda waad garteen baa umalaynayaa wayna fiican tahay maartis asturaada barabadaanna waa lagu jiraa maasha allah ilaahayna dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenba ummadda islaamka meel walba ku sugan yihiin maasha allah. calaykum asalaam calaykum asalaam. so waxa meesha u soo galay wax saasa maaha insha allah. markii la eegana waa wax culus. maanta waxaa u soo galay intiina meesha ku jirta waa bir rabadaan. waxaa laga yaabaa qaarkood inay hadda afureen oyna soomaneyn ay afurkii cuneen sida anigoo kale. hadda dadka sooman baan nahay maalintii qof lagu jirana allahu aclam ducadiisa. marka waxaa iniga rabaa muraad baan leeyahay muraad baan leeyahay oo muraad baan leeyahay ilaahay inuu ii sikhro inaad ii soo ducaysaan oo intiina meesha ku jira aamiin aad ii tiraahdaan ayaan ilaahay ka baryayaa insha allah. aamiin ii dhaha hal mara walaaladay. muraad baan leeyahay inuu ilaahay muraadkaa ii soo sikhro. ummadaasoo dhan oo hal mar aamiin ku tiraaha dadkaana ajar iyo xasanaad badan baa ugu jira anigana ilaaha waa igu kaalmaynayaa. marka walaale waxaan maanta usoo galay waa walaashiin inuu qof walbaba ii dhaho aamiin ya allah ilaahay ha kuu sikhro. waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkii inaad xitaa ininku isoo wacataan oo sidaan ani maanta usoo galay intaa inigu soo galo dadka inii weydiiyo muraadkiinu in ilaahay inii sikhro waana bir rabadaan. muraad baan leeyahay markaa dar ilaahay iigu soo duceeya inuu ilaahay muraadka ii sikhro muraadkiinana ilaahay ininka hayni fudaydiyo. waana arin aana halkan soo bandhigi karayn
haddaan inii sheeg lahaana aanan wax hubaale aana ka haynin, laakiin wax waad ogtiin hadda maxay ahayday muslimiinta inaa aada loo agtahay garaynaayo. Dhibka ana iguma dhicin, laakiin qof aan iga fogeyn buu ku dhacay. Markaa qofkaas saaku waan u socdaa insha allah, ilaahay inuu muraadkiisa qofkaa u sikhoro, iigu soo barya ilaahay inuu u sikhoro insha allah biidmillaahi kariim. ilaahay dartiis ugu soo duceeya, waa qof muslima, waa qof walaalkeen ah, marka u soo duceeya insha allah biidmillaahi kariim. Waa qof halka inayguma soo ban maaragtay inayguma soo bandhigi karo, marka waa qof waxa weeyaan soomaali ah oo walaalkeen ah. Dar ilaahay ha loogu soo duceeyo, waa arrin very serious ah, waa wax ku cabsi gelinaya, waa wax maaragtay adiga dhanba sisku gelinaya. Insha allah maaragtay ha la soo duceeyo, ilaahayna ha u sikhro. Marka anigana muraadkaas ayaan u socdaa, ilaahay ana hayay dhib yareeya insha allah biidmillaahi kariim. Marka waa qof walaalkay ah, saa awgeed baa meesha usoo galay. Waxaa weeyaan ilaa saaka waxaa ku jira meel walba hala soo duceeyo, hala soo duceeyo, snapchat ha noqoto, meelo kale ha noqoto, waa ku dhex jiraa. Marka ducada ilaahay dhammaanteenba ha naga aqbalo insha allah. Marka qof walba waxaan ka baryayaa ilaahay inuu arrinkaa usoo sikhiro. Qofka magiciisa ma sheegi karo, waxaana u sheegi kareen idanka ma haysti, maxay ahayd ogolaasho kama haystay, laakiin waxaa usoo galay dar ilaahay inaad ugu soo ducaysaan, oo qof walba qalbi maanta ugu soo duceeyo, uu yidhaah aamiin, ilaahay muraadkiisa ha u sikhro. Walaalahayga muslimiinta intaa ku jira waxaan iniga baryaya, ilaahay waxaad u baradaan qofka walaalkeen ah inuu ilaahay usoo sikhro insha allah biidmillaahi kariim, insha allah biidmillaahi kariim. Ninba maalin ayuu dhibku qabsadaa. Marka insha allah dhammaanteenba ilaahay maaragtay jidka wanaagsan nagu toosiyo. Waa arrin naxdin leh, waa arrin maaragtay qaracan leh, wax iisiyana maaha. Marka insha allah hala soo duceeyo, dar ilaahayna halagu soo duceeyo, ilaahayna muraadkiisa qofka allaha u sikhro insha allah biidmillaahi kariim. Hadda xitaa wallaahi maanta shaqadaydii waa ka joogay, maana tegin qofka dartiis, dar ilaahay baana ugu socdaa. Marka insha allah waa waxaana hadda aan inii soo bandhigayn, laakiin ducadiina allaha aqbalaan leeya insha allah. Wixii ay ku soo dhammaato waa ballan, marka guriga imaada inaa inila soo socodsiiyo insha allah. Haddana waqti ma haysta, waa inaan baxaa, si dhaqsa u baxaa haddii ilaahay idmo. Meesha u socda adi waxay ii jirtaa ilaa 20-25 minute aan u daraf garaynayaa insha allah. Calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Dhammaantiina dar ilaahay ugu soo duceeya. Bisha Ramadaanna ilaahay dhammaanteen bahanuu dambi dhaafo insha allah biidmillaahi kariim. Waxaa ku soo dhammaatana waa in la soo socodsiinaya insha allah haddii ilaahay idmo. Marka saa u ogaada qof walboona maaragtay is ilaali. Wadanku hadda sidii hore maaha, waxa weeye waa la iswala bedelay, qurbaha waa la iswala bedelay. Maaragtay diinta islaamka aaba hadda looga soo horjeedaa, is ilaaliya, is ilaaliya. Nin walba halkaa joogto isku badnow insha allah. Waad aragteen ayaan dhaweytoola gabadh ilaa sanka inta la isku jabiyey. Gabadhaana waxaan leeyahay allaha caafiya insha allah, gabadhaana u duceeya ilaahay ha caafiya insha allah. Dhammaanteenna allah isu keen caafiya walaal. Marka waa iniga sii baxaya, waan jeclaan lahaa waqti inaan la qaato, laakiin waqtigii baaban ii saamaxay, waana naxsanahay insha allah. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Marka insha allah biidmillaahi kariim, wuxuu kusoo dhammaadana waa ila soo socodsiinaya insha allah. Waanu ahnay loofla walaashiin ah, saa iyo waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim dhammaantiinba insha allah. Qof walbana dhibaatada maalin baa ku dhacdaa. Marka maaragtay ha u malayn qof qura inay dhibaatadu ku dhacdo. Ilaahayna maaragtay markuu qofka dhibaayo waa qofka la jecel yahay, because ilaahay wuxuu eegayaa samirkaaga. Waxyaalo yaroo maaragtay ayaa lagugu dhibaataynayaa. Marka insha allah haddii ilaahay idmo, wixii ay ku dhammaato waa in la soo socodsiinayaa insha allah. Ilaahayna waxaa ka baryaya ducadiina inay shaqayso, inay shaqayso.
anigana run ahaantii maxkamadaha la shaqeeya waxaan ahay dadka marka ma aragtay go-aanka laga gaadhayo maxkamadda ma aragtay dadka go-aamada dhiibaan ka mid ahay. Inkastoon hadda aan rabo inaan faraha ka qaado because waxaa laga yaabaa dee inaad dhowr boqol oo qof is hor fadhido oo decision laga gaadho oo adi go-aan gooni aad ka qaadato oo go-aankaaga halkaa looga hadho oo inta kaa codbadisa la raaco. Marka insha allah ilaahay arrimahaas oo sukhro waana ka bixi doonaa insha allah inaan ku sii jiro meeshaas because waa calool xumo. Maalin walba marka aragto qof la xidhaayo, qof xabsi loo sii wado, subxaanallah. Marka insha allah ilaah waxaa ka